كلهم وعن ونحسن ضوضي الكسو دوادا برنامج كعاف ما تقولين في منية تلفشن كالسن حرمتو كلي هاي مدالدة مهدشو ضوضي البرنامج كان محايسك كاشري ورباهن تايق الميديا يو كالسن تيفي وحانا ما تقصو قادون دونا ناس مجنتا يدباتو يمكاكو كيني كرتو هو يضي يدرلان كادي عن هنو كلا مجنين دكتوريسة فرحية حسين محمد أيها برنامج كان مرتين وقوة أخبون كسو دويني أيها برنامج كان دكتوريسة كسو دو برنامج كان والله بهاي ما هتسنة كالسن تيفي وما هتسنة هاي وقت بابا قالي جانا وانك هادم هادلين هنا دكتوريسة سيدو وانك سنة وقت بابا بحسو بطي سؤال شو مرو يسنجي على هاي انا مقوي ديو دب بضان ايام فهان سنة الناس مجين وحايا بنهي ذات هاي اما عنا عربتي بضان كهي سنة وام حي ناس مجين ناس نوجين وحوايو حريرك كده حيو هوايا ذا يعونو جيرو إفكو كصابيري مركوا هوايا يعونو جيد حريرك كده حي ناس نوجين قاعدة ذا وانتاس تروس فرحيو إن وام حي فائدة ذا وجرت المهير الناس نوجين تا إن فائدة ذا وجرت المهير الناس كنا نوجي وحوايا مركوا كوادو حك هلا يا ميونتي وميونتي جودا يا دفاع في عنا يا الماي مركاف سومالي عندهنا وحقله فائدة وجرت عذر هذه عنقي سوى جيلها يقول عيلها يقول عيانا دوا كيران عيان سيدا محوها نعنقي يشتو دفاع عبد وحق ناس كعانها ناس كوكهلا يو وحق لهم هي مه عنقه وكهلا يا الناس مجنتس وحق كيران عيو وحيا بدن يقول عيلها سيدي شو بنتي إنه قند كل عضو وحيا بدن يقول كنا خنا يا عنقي إنه دفاع وكهلا ناس مجنت فائدة كل وقت مسؤولين تفائدا معي أي أولاد هاي قوية ذا؟ إن هاي ذا وحي أولاد هاي فائدة أعد وبدنا أنت لو جسوا كوبين كرين فائدة ذو كواد هاي ذا أولاد وحي تايمر كعنق أو دشا عند تايم كأو دليفري كلا جوجو هاي ذا وحي كهلا سا فائدة ومهم سنة إن ديجي ديج بحوس كل عينين وديجي كاستاجنا سا أو ونمبر ون سكن وحي كلا وقف إذا عانا أي جر أو ناسا سو قال هاي ذا مركو عنق أو دشا كديب aana has hadina nas kala ganuugin waxaan ku iimaan karo in kansar ku iimaan karo yaani faa'iidada hooyada u leedahay waxa waa in breast cancer oo soo ku dhicin hormoonkaas la soo deenaayo the time ka delivery kala joogana waxay u noqon doonta dhig joojin because cunuga barko nas ka joqo uteraha wax loo yaqaan jiro oo minka cunuga ka soo baxay contract do noqonaya marka faa'iidada ugu muhiimsan hooyada waa taas faa'iidada labaad ee hooyada cunuga ugu leedahay in nas ku deeso xawaayo xiriirkoodi ayaa strong noqonaya because xiriir waalid oo dhow kan ugu dhow ayaa ka helaysaa cunugeeda marka saddexda faa'iido ay ugu leedahay inay ka hesho waa hagaag mar hadda noo sharaxday aanu guud faa'iidada hooyada dhalanka bay u lahaayeen in waa maxay faa'iidada aanaha ugu horeeya ee loo yaqaan dambarka ay u leeyihiin maxay in aanaha dambarka een hooyada marka ay dhasho saacadaha ugu koowaad ee dhasho ayaa horto la soo deeyaa aanahaas cunuga wuxuu ku leeyahay faa'iido kun jibaaran ayuu u leeyahay because cunuga aanahaas nuugo acute kiis ilbaha kala ku kurinsho ma noqonayo kurinsho fiican weel oo development growth sameenaya kurinsho fiican oo ka helaya aqli oo ilmaha kala ugu aqli badan yahay acute kiis inay very active oo noqonaya aanahaas dambarka faa'iido ugu muhiimsan cunuga ka heli kala warto taas waayo hooyooyinka da'da yar yar ama hooyooyinka aan wax badan ka fahamsanayn sida ilmaha loo nuujiyo sidee loo nuujin karaa ilmaha u dhexeeya lix bilood ilmaha dhasha ilaa xilliga uu ku jiro ilmaha xilliga uu ku jiro dhalmada ilaa uu ka gaarayo lix bilood waa muhiim su'aashaas maxaar waa inaa si dheer ugu fogaado maadaama aysan fahamsanayn hooyooyinka soomaaliyeed faa'iidada u leeyahay cunuga marka uu dhasho ilaa lixda bilood ugu horeyso faa'iidada ugu muhiimsan oo naaska ka helaayo waxa waayo cunuga marka uu dhasho ilaa lixda bilood uu gaaro waxaa jira wax la dhaho exclusive breastfeeding cunuga ma u baahno biyo ma u baahno caana ma u baahno cuno kalena ma u baahno that's why loo dhahayo dadka seenasyahanada ay sheegeen ama aan si practical aan u aragnay caanaha hooyada ka imaanayo laba qaybood ayaa iskugu jiraan
qaybta hore hooyada Soomaaliyeed marka ay u fiirsato qaybta ugu horeysa cunugeeda caanaha marka ay cunuga jaqaayo waa biyo. Biyo markaas oo diyaarsan oo sterile ah meel quiet ka imaadeen nafaqeysan inta loogu talagalay ah ayuu cunuga nuugaya. Markoo 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo markuu naaska joqo waxaa imaanaya caanihii. Caanihii haddana sterile ka fiican kuwa banaanka lagu diyaariyay ayuu helayaa. Marka waxaa la rabaa cunuga 0 up to 6 bilood ugu horeysa in loo ogolaado bis naaska inuu nuugo oo jaanis uu helo. Marka faa'iidooyin badan oo ugu jira cunuga iyo hooyadaba. Hooyada waxaa faa'iido ugu jira family-ga aan dhahno. Family-ga waxa faa'iido ugu jira fantasy issue-gi oo cunugii dhinac loogu budget gareen lahaa oo ama caana loo soo iibin lahaa ama biyo wax kale la siin lahaa. Naaska ayaa loogu faa'iideyn karaa oo horto waa mid xagga oo family-ga. Midda cunugana safety u tahay, waxay safety u tahay crunchiisa fiicnaanay. Waqtigii loogu talagalay inuu cunugu wax dareemo uu dareemayaa, waqtigii loogu talagalay inuu ku gurgurto uu ku gurgurana, crunchiisa step by step bil bisha ka dambeysa way wanaagsanaanay because wuxuu helay caana sterile ah, caafimaad qaba, Allah subxaanahu wa ta'ala uu diyaariyo meesha ugu jiro. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ma fahansano caanahaas waxa muhiimadda ay leeyihiin ama muxuu ahaa sababta meesha loo keenay. Yaani diinteena way sheegtay cunuga uu ogolaado ilaa 2 sano inuu naaska nuugo. Marka waxa waa diiniyana waxa fiican cunuga in extension loo sameeyo loo ballaariyo ilaa 2 sano loo gaarsiiyo. Laakiin 6 bilood ugu horeysa biyo ma u baahno, caanana ma u baahno, ayagoo isla wada socda oo heerkulka loogu talagalay ama caafimaad ahaan kerkood aad u wanaagsan yahay ayuu cunuga heli karaa. 6 bilood marka uu gaaro, isla su'aasheedii maalintii 6-dii uu gaaro, hooyada way ugu dari kartaa wax oo cabo iyo wax oo cuna. Maxay ku dareen? Laakiin su'aasha taas waa waxay ku dari kartaa inay biyo siiso markuu cunuga 6 bilood gaaro. Cunuga uu baahi badan oo yeelanayo because wuu soo koray at the day 0 ilaa days 6 bilood isku kurinsho ma aha, isku cunana ma aha. Wuxuu u baahanayaa naaska caanihiisa laga yaabaa inay xitaa ay ku yaraadaan oo baahi badan ay imaato. Maxaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa markaas oo kale 6 bilood markuu gaaro caano waa lagu dari karaa oo caanaha loogu talagalay caruurta ayagana la safe gareeyo iyo cunooyinkana waa loo bilaabayaa. Marka waxaa fiican in cunadana marka 6 bilood oo gaaro in loo bilaabo. Seen loogu bilaabayo cunada loo bilaabayo maxay tahay? Waa ku tagi doonaa iyadoo sharxan. Hagaag, maxaa ka dhalan karaa ama ay sababi kartaa haddii ilmaha yar aan loo sameynin naasnuujin dhammaystiran, dhibaato intee ah ayay isugu keeni kartaa hooyada? Naasnuujintu hadduuse cunuga uusan helin waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay, sidaa hore u sheegay, dhibaatooyin badan baa cunuga nafsadiisu ku imaan karo, hooyadana ku imaan karo. Oo cunuga waxa ku imaan karo hooyada inay waxay ku tagaysaa maalin walba un dhakhtar caruur ee cunugii u qaado. Waxa ugu horreeya cunuga ku dhici karo waxa waa diyaareya shubana imaanaya because caanahaas oo la siiyey ma xamili karo, mana u diyaarsano intestinalkiisa ama mindhicirkiisa ma u diyaarsano metabolism inuu waxyaabo kale ku sameeyo banaanka ka imaaday oo eedaa glucose ku jira ama wax ka culus ay ahaato because caano isku dheelitirno glucose-koodii waxooda Allah subxaana wa tacaala u sameeyey aheyd. Tan waxay tagay wax formula ah oo banaanka lagu sameeyey. Maybe in glucose badan la siiyey cunugii, intestinalkiis ma diyaarsano, digestivekiis uma diyaar garoobin in cuno kale la siiyo maadaama ay ahayd 6 bilood kadib in wax lagu bilaabo. At the day 0 marka cunuga caano lagu bilaabo waa dareemi kartaa dhib ka imaan karo. Waxa ugu horreeya waa shuban iyo matag. Waxaa ku xigsan kara inay ku dhacdo cudurro kale oo kuwaas ku daba xigo sida measles-ka inuu ku dhaco, 6 cudur oo ilmaha ku dhacdo dilaaga inay ku dhacaan. Maxaa la gudboon hooyada nuujinaysa ilmaha gaaraya 6 bilood? Waxaa la gudboon hooyada nuujinaysa 6 ilaa 6 bilood. Su'aashaadu waa saas. Cunuga markuu 6 bilood gaaro sida hore u sheegay waxaa loo bilaabi karaa formality cunooyin aha loo bilaabi karaa. Cunooyinkaasna waxay noqonayaan kuwa natural ah, ma aha kuwa ganacsiga lagu keeno ama ka hadlaayo. Kuwa natural oo ayada ay u sameysto gacanteeda ugu barbargareysay waxay siin kartaa cunuga maadaama u baahidiisa ay badan tahay. Naaskina oo isku filneyn cunugii 6 bilood uu joogo la rabo da'dii yacni loogu bilaabi lahaa cunada uu gaaray cunooyin formula ayada ay u diyaarsatay inay siiso sida muxuu ahaa haddii hooyooyinka Soomaaliyeed isku mid ma ahan, isku waxna ma ahan, isku garaadna ma ahan. Laakiin waxaan kula talinaa hooyo walba Soomaaliyeed oo maanta fiirsanayso inay ka faa'iideysato cunuga 6 bilood markuu gaaro waxyaabaha ay maqsad ugu dhigi karto naasaha caanaha ayada uga imaanaya wixii cunugu cunay siin karto. Waxay siin kartaa waxay diyaarinaysaa simbol oo waddankeena laga helo waxyaabaha waddankeena ka baxa ani ka hadlaa wax dibadda laga keeno maaha.
een bucur cadaha iyo bucur guduudka karine iyo hal xabo barde inta sidoo isku dhigeysa markay karaan kadib matinka aan cabitaanka ku shiidano bakas cunigan wuu yaryahay lix bil waayil kama qabiyo wixii ma ruugi karo maxaa lagu qasbayaa wixii in loogu dhigo liquid loogu dhigo markay karsamaan maraq yar ay karisay ee miire seen lafaha iyo waxba aan ugu galin markay miirta biyo ugu dhigeysa waa shiidey matinka cabitaanka lagu shiido sida cabitaanka loo shiidaya haddii awoodo inay baasto ehaysatana waa ugu dari kartaa haddii bris ehaysato ama bris cadaha ani wax ehaysato bucurkaas labada nooc ah karootay ku dare barbarooni baamiya ugu dare waa u shiiday mixed just cunuga ayadoo barbarad gareeso natural cunadeen ay tahay way siinay cunuga crunch fiican oo hela miisaankiisana waa u kordhaya yaacni difaacna way yelnaa naaskiisana de way u sii wadaa ilaa 2 sano uu ka gaaro iyo ilaa ay karaanka hooyada Soomaalida ognaa 2 sano cunug ma nuujiyaan like at least ha helo hal sano ama 12 bilood hooyada space ay xasiiso ayada cunooyinkaas u kala duugeyso oo quraacdi qadadi cashadi si dadka waaweyn wax u cunaan ilmahan ugu baahan yihiin marka 6 bilood ay gaaraan baahida qabanaya laakiin sida ugu fiican waxa waaye natural kaas inay siisato mixed care waahagaag daawada yar ugu waxa daawanaysan barnaamijka caafimaadka idin kaga imanaya telefishinka kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho daawada yar barnaamijkan oo ah barnaamij wacyigelin ah isla markaana lagu hortagayo sidii aysan u dhicin dhibaatooyin kale gudboon ku dhici kara hooyooyinka iyo dhallaanka oo ay iska kaashadeen Kalsan TV iyo warbaahinta Eagle Media ayaa dhulay daawanaysan Dr. Raisa Farxiyo ayaan jecelahay inaan mar labaad soo noqdo Dr. Raisa waxaa jira shay loo yaqaano masaasad oo ayaa mid dambe aad ugu soo badanayay Soomaaliya hooyooyinka Soomaaliyeedna aysan wax badan cilmi aysan ka haysan isla markaana aad ay ugu isticmaalaan inay ilmaha ku nuujiyaan dibaatay ee ayaa ka dhalan kartaa masaasadaas. Waa mahsantahay masaasada horta waxay leedahay midkan batalka ay dhahayaan dibaatooyin badan ayay ku keeni kartaa cunuga. Awalan waxay ku keeni kartaa hooyadii oo fududaysatay markay caanaha ku shubtay batalkii ayay cunugii oo jiifay seenay. Simple maxaa ku iman kara cunugaas immediately inoo dhinto. Sababtu waxaa laga yaabaa caanaha inay maraan hawo mareenka inay raacaan. Waa dareemi kartaa wixii loogu talagalay inay digestive-ka aadaan oo dhinaca kale maraan markay hawo mareenka maraan waxa waa sudden life imaanaya cunuga inuu si degdeg ah asagoo caafimaad qabay hooyada jiifisay inuu ku dhinto horta waa number 1 waxa kale oo dhibaatooyin aad u ballaaran ay ku leedahay because wadankeena safe ma aha environmental kiis safe ma aha oo bakteeriyad meel walba joogta waxana oo batalka imaamooyinka isticmaalaan ama masaasada loo yaqaan waa caag aagana dhibaatooyin badan ayuu leeyahay because care-kii loogu talagalay ama in nadaafadii qaabkii nadaafada loo nadaafin lahaay hooyooyinka Soomaaliyeed uma diyaarsano badalkaas waxaa la rabaa 5 minute kadib in muxuu ahaa la dhaqo la karkariyo meel safety oo bakteeriya waxba aan lahayn oo dry in la dhigo injirka cunuga uu ku nuugayna waxa waaye 2-3 days kadib in la beddelo mid cusub lagu xiro badalkana oo ahaado dhalo hadda waxaan arkaa batalada ay u isticmaalayaan maamada inay seheen wax dhala ah ee laakiin ay yihiin caag dhibaatooyin badan oo ka dhaxla because jeermiskii nadaafada loogu talagalay ma laha hooyadii uma diyaarsan waxa laga yaabaa tuqsiga inoo taabto musqusha soo taabanaya meel kale soo taabtay masaasadii batalkeedii injirkii oo taabtay cunugii yaa la siiyay macaan ka iman kara waxyaabaha feeko oralka lagu gudbo ku gudbo cudurka disease-ka feeko oral maxaa ku gudbo diarrhea number 1 uga ah shuban inuu cunugu ku dhaco yaacni waxaan waa caag inuu naaski refuse gareen waa boqolkiiba boqol waxa waaye marka cunuga oo yar yahay oo batalka lagu bilaabo wuxuu diidayaa naaska hooyada inuu nuugo maadaama hooyada naaskeeda oo yar xogaa softi oo adeeg yar ku jiro masaasadii marka oo la qabsada ma ogolaanayo inuu naaska dib ugu nuugo marka waxa waaye dhibaatooyin badan ay leedahay marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa horta inay iska joojiyaan batalku wax faa'iido ma laho hadday dhacday inay needs ama baahi batalka cunuga yar uu nuugo waxaa fiican inay isticmaasho koob ama bakteeri yar oo markaas nadiif ah oo wide ah shay waad ah haddii waxaa aad loo isticmaalaa batalada kalarka leh oo caaga ah caag wax walba shay walba caaga waxay leeyihiin dhibaatadooda because waxaa laga yaabaa caanihii oo yar kulul in batalkii lagu shubo caagta sida aan ognaa shay caag ka samaysan wuxuu keenaa sometimes kansarka cudurka loo yaqaan caanihii oo kulula lagu shubo batalkii biyo dhexdhigaysa waxaa laga yaabaa inoo gardanba ama waqti dambo la ogaaday in cudurradaas ay ka imaan karaan kansar inoo meesha imaad because shayga la isticmaalayo waa plastic waa caag
وحافي عن إنه بطل كهدية بعد عدن اللي استعماله إنه لا هذا عنجر كان 2 days إن لبدلوا عنجر عصب له حرقات كيرك المها نوجايا لكن أنا طلع هان ما قبى إن بطل لا استعماله وحان قبى إن كوب لا استعماله عنده مركو لح بلود جاره وعنده في عن إن بابا ماما هاي عدي له حتى دريم هاي هاي إن كلا كي يقعنه مركو هاي إن كوهبتو بكيريا إن استعماله مش بطل كا هذا أيضا فيرن السيفتي قدامه because عاجن هدي له غيره أوكي لكران كسر وين كفقتا kaswa loogi hay ino cancer ka keeno wuxuu kala keenin kara cunugi sadan dhaif ino ka dhinto because aanihi wada qaldan ee ka maraan cunugi ino xanuunsado hadan waxyaaba feeko oral kala kala qaaday because duqsiga waxba waxyaaba waxa infection ka ama bakteeriyada gudbiyo kamid yahay wadankan environmental kiise xaqiiqdi ma wadan wallahu 100 ma aha oo waxa way iska sumeysan yahay wax walba laga heli kara marka waxa fiican caafimaad ahaan oo dhaqaatiirtana isku raaceen in bottle total minto aan la isticmaalin oo bedelkiisa la isticmaalo bakteri even ee dhacdo need discuss aad baahi weyn qofka dhimaajo uu dareemana wuxuu isticmaali kara bottle dhala ah ayadoona safety-geeda laga taxadiray karkariskooda iyo waqti badan iyo time la gelinayo marka hooyooyinka Soomaalida waxa ugu baqa inay bakteriga isticmaalaan marka lixda bilood la gaaro dhibaatooyin badan aan ka dhalan karo waxaan ka dhalan karo horta koow xiriirka hooyada cunuga meesha way yaraaneysa second waxa iman kara inta cudur aan ku sheego cunugi kurunshiisa dib u dhaca because cunugu waqtiga laga rabay inuu qoro time ka la rabay inuu hadlo time ka la rabay inuu socdo ma soconaa because of course maalin walba dhaqtar aan loo wadaaya oo cuduradii abajunita helay meel ay ee maraane heleen because cudurku markuu abajunita helo oo cunugan difaaciisa hoos u dhaca maadaama cunugan oo yaraa oo difaac badan baa u haysan markii hore difaaciisa wax iska yar ahayd hadii bakteeri iyo waxyaabo kale meesha ay imaadaan cunugu shugan matag qufac badan qandho fever oo imaadaan waa waxyaabaha dhibaatooyinka saa iman karo laga dhaxli kara marka aan naaska cunuga la nuujinin horeso een waxa jira in hooyooyin inta badan ilmaha ama ay ka dhintaan ama ay naaska diidaan in hooyooyinkaasi aanaha naaskooda ku soo dhacaya siday ku maarayn karaan ama ugu martigi karaan ee dhibaatooyinka ay ku keeni karaan inay ku xanuunsato su'aashaada waxaan u kala qaadaynaa laba u kala qaadaynaa midda koowaad oo cunugiya dhintay ama caloosha ku soo dhex dhintay ama banaanka ku dhintay yacni taas waxay leedahay management ay leedahay oo gooni waxaa jira daawo la siiyo hooyada oo caanaha hormoona jiro Allah subhanahu wa ta'ala ugu tala galay markuu cunuga oo hooyada ay dhasho hormoona soo deeyo marka daawo waxa la siinaa hormoonadaas inhibition ku sameysa jiro kiniini ah dhaqaatiirtu way u qoraan qofka markuu meel isbitaal ku dhalo oo cunugi hooyada ay weydo daawadaas loo qoraa hadii xaafad ay ku dhasho ama meel kale u dhashan waxaan la talin lahaa inay dhaqtar la xiriirto oo bis aan gayne ah si uu ugu qoro daawada caanaha joojiso qodobka labaad oo cunugi ya diiday tan cunugi aan diiday ana taas Soomaali ma ka aqbalaayo cunugan yar oo hadda dhashay naas ma diidi karo een haduu naas ka diidana batalko qabsaday ee wax iskeeni kara ma aha waxaa lagu tiij gareynaa in hooyada cunugeeda naaska ay ku cilciliso waxaa jira qaab oo training hooyada loo cunuga refuse markoo naaska uu refuse gareeyo qaab loo train gareeyo hooyada cunugeeda inay naaska dib ugu cilciliso iyo qaab loo siiyo jiro qaababkaas aan loo sharxaa meesha ugu dhow ee ka heli karto facility caafimaad ee tagay waxaa jira hooyooyin qaba cudurrada halista ah sida cudurrada dilaaga HIV oo kale ilmaha naga haya hooyooyin qaba jira oo ilmuhu ku dhalay iyagoo cudurkaas qaba ilmaha siirina wuxuu u baahan yahay sida aad sheegtay markastaba waxaa lagu marmaan in ilmaha la nuujiyo ilmaha siire sidee u barbaarin karaa maxaa se lagu sameyn karaa sax waayo hooyo cudur ka reebay way jirin kartaa HIV-ga aan kasoo qabanabo HIV-ga naftigiis waxaa loo fiirinayaa category waxaa jira wax CD4 la dhaho cunugi waxa way waa la baaraya hadii negative noqdo hadoo positive noqdo labadoo prophylax treatment wax la dhaho leeyahay marka caanaha HIV-ga naas kortirada uu ku gudbinayeen tira badan ma ahaan bugaagtu waxay dhahaan 25% inta badan la dhahaa oo laakin true na ma ahaan failsana ma aha oo lama dhihi karo had hooyada cunug naaskaas oo ka nuuga HIV uu gudbinay because quudinta ka weyneed oo caloosha markuu ku jiro balaasatada aheyd ba wuu haysta hooyada ayadoo HIV qabto marka daawooyinka aan ku sheegay haddii cunuga laga joojiyey in hooyada HIV qabta loogu joojiyey eba dhacdo waxaa la siinayaa daawooyinka ku sheegaya caanaha
كهكي الناس هاد دابا بس ما مذا قادنا ده سواء الناس هوا عانا كإيمان أي ماله بربلام وجي إيمان أي لما جرو المهم أمرك سو حتى جيسا إن فورمولا عانا محجرة أو فورمولاتي إيه إن عانا هاس لسيو أو عدد دي زيرو لو قتلا جلا أيضا لكير جلنا أي بطل قاد الجسين عين أسيف تيها أو بطل هذا عن شيء ولا لا على استعماله يعني ما استعماله مدعاة لكن ما بدا هذا هو رير الناس كعنق لو جوجيو سو حد يعكر تحت عنق انه برفلكس لسي ما مدن الدواء خاوته عنق بريست في كونتينيوس لو ودو او حد اتش اي في وقبا ان لو جوجينين حدي عنق او بوزيتيف هي هويدن اي بوزيتيف تاي ذاتس واي واحد لو جوجيو مش مجرى الناس عنق قال موجنا كوس هويدن واقف تاع عنق هو قبيا marka naaska ma laga joojinay taas haday jirta laakiin duu cunugan negative yahay CD4 countiisana oo fiican yahay marka sa laga yaabo madama 25 ay ahayd in laga joojiyo hadii laga joojin formulaatina sa loo bilaabo aanaha ah labadooda positive haday isleeyeen naaska wala seenaya cuniga ma laga joojinayo mudumaynta doktora Soomaad u baaqaysa hooyinka Soomaaliyeed ku daawanaya injeeniga in hooyinka Soomaaliyeed daawinaa waxaan ugu baaqaya in waxa ay cunuga yar ee dhalaan inay naaska had iyo goor ugu dadaalaan lixda bilo ugu horeysana sida hore uga hadlay inayna wax kale ay nasiinin marka dambana cunuyinkooda ay siiyaan si ay ugu taxadiraan nolosha cunuga iyo noloshooda because ayagana way saameeyeen cunugana way saameeyeen xiriirku ugu fiicnaa waa naaska waayo marka naaska cunuga marka lagu xiriiriyo in deeqad fiican in family fiican qurux badan meesha ka soo baxay marka family ga soo qurux badnaado cunugu waa step 1 in naas kala siyo step 2 markuu gaaray in wax kala loogu daro xiriirkooda oo guud noo fiicnaanaya insha Allah waxaan rajaynayaa in maamooyinka dhageysanaya inay qaataan hooy walba cunug dhasho cunugeeda ha u naxdo waxay ugu naxaysaa markuu weynaado akuyudkiis wax barashadiis akhlaaqdiisa fiicnaan because kan kale ku akhlaaq ma noqonaayo marka ayagoo meelo badan ka fiirinaayo waxaan codsanayaa in naas kala nuujiyo caruurta yaroo dhashay abdul mahsan taa doktor suwan ka dhan barinaya waqtigooda qalada oo nasiisay waxa daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo maanta idin kaga imanaya telefishinka kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho daawadayaal barnaamijkan waxaa si wada jir ah isaga kaashaday warbaahinta eagle media iyo kalsan tv waxaana maanta ku soo qaadanay naasnuujinta iyo faa'iidada aa u leedahay dhallaanka yaryar iyo hooyadaba doktor Safiye Hussein Maxamed ayaa barnaamijka martiyay ugu ahayd anigoo Faadumo Shaqan Abdulla Hayadna ayaa barnaamijka idin la soo dhiinay dhinaca kaamiradana barnaamijka waxaa naga qaadanayay Maxamed Daaq Macallin Mustaq editorkuna waa Cabdi Qane Axmed Abdudoon tan iyo kulanti dambe waxaan idin tagaynaa nabadgelyo هلا حسيو